الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذني الله مني وإياكم منها ثم أما بعد أحبتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله تعالى waxaan isku day doonaynaa muhaadarada soo koobo maadaama waqtiga wuxuugaa uu dheeraaday mowduucaan ka hadlaynaa waa la yiraahdaa al-wasatiyya wa wasatiyya marka la yiraahdo waa dhaxdhaxaan inuu miisaanka saxda ee bayn al-ghuluwi at-tafriid wal-ifraad inta u dhaxaysa inuu qofka muslimka ku noolaado ayuu noqon doonaa insha Allahu ta'ala qeexitaankiisu sunnada ilaahay khalqigiisa ugu tala galay iyo dadkiisa iyo hayaat noloshaba wa at-tawazun wa at-takamul tawazun iyo takamul ayay noqonaysa nolosha lagu tala galay qofka muslimka allahna subhanahu wa ta'ala insaanka wuxuu ku abuuray fi ahsani taqwim ee sida ugu wanaagsan iyo nolosha ugu wanaagsan ba insaanka loo abuuray insaanku markaa wuxuu ka koobmaa uu ka kooban yahay jawaanib ama qaybo kala duwan qaybaha soo qaybsamaya aqliga iyo ruuxda iyo jasadkiisa iyo cawaatif iyo dareenka intoo dhan ayuu u qaybsamaya tawazunka waxaa la yiraahdaa waa wasatiyya waa dhaxdhaxaad waana as-siraatul mustaqim waa jidka toosan ee ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ugu talagalay inay maraan wasatiyya haddii aan qeexno waxaa la yiraahdaa waa cadaalad waa fadli waa wixii khayr badan waa beyniya dhaxdhaxaad waa nis waa shayga dhexdiisa meeshay noqon karta ayaa la yiraahdaa sidaas darteed laba qaybood ayay u dhaxaysaa ama laba shurti ayay wadataa wasitiyadu shayga inuu noqdo khayrna waa inuu ku sifoobo dhaxdhaxaadna waa inuu ku sifoobo markaasa waxaa la odhan karaa wasatiyya marka waxaan sheegaynaa insha allahu tacaala macaalimta fahm si aan uga qaadano wasatiyada laba qaybood inaan waxoogaa sharaxaad ka muujino waa lagama maarmaan qaybta koobaad waa qayb la yidhaahdo quluwi inuu xadgudub islaamka uu qofku ku sameeyo oo wixii loo baahnaa wax ka badan uu ziyaadiyo sida ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay yaa ayyuhal kitaabu laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala allaahi ila alxaqa dadkii ahlu kitaabka markii lala hadlayay alyahuudu waannasaara ha ku xadgudbina buu allah leeyahay subxaanahu wa tacaala kitaabka alle hana keenina hana dhihina ilaahay subxaanahu wa tacaala shay aan xaq ahayn ha ku dhihina رسولك صلى الله عليه وآله وسلم يسونا سداس وكلب أمدي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس إياكم والغلو أي ليه وحن إذن كدق يا وحن لا إرادة حد قدب إنا سميسان دينة إلهينا سبحانه وتعالى أدكو حد قدبتان أمدي إذن كور ريين وحاها لا غيبا لا إرادة حد قدبك وحن لا إرادة إذن أحبتي في الإسلام غلو وحن لا إرادة المبالغة في الشيء in shayga lagu xeel dheeraado iyo tashadud iyo adadkaan in lagu sameeyo waana shaygii akmalka ah oo fiicnaa in laga guuro oo mashaqo iyo wax ka sii adag uu qofku u guuro ayaa la yiraahdaa sidaas darteed akhtar ama waxay leedahay waxyaabo halis ah oo quluwiga iyo xadgudubka fahamka diinta ka sii dhasha ayaa jira kow qaybaha ka dhasha waxaa ka mid a karaahiyatu nnaasi wannufuur inuu qofku nicitaan inuu ummadda ku sameeyo uu noqdo qof dadkii neceb oo kala didinaya rasuulkuna sala allahu calayhi waalihi wasalam arrintaas uu ka hadlay ina minkum munafiriin buu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam dadka waxaa ku jira dad dadka kala didinaya rasuulku salaada sala allahu calayhi waalihi wasalam markuu ka hadlayay wuxuu yidhi qofkii idinka idinka mid oo dadka salaada tujinaya salaada ha gaabiyo
waxaa ku jira dadka qof daciifa baa ku jira oo da iyo tabar ay leedahay, qof kabiir oo da weyn baa ku jira, qof jiran baa ku jira, qof xaajalo oo danle baa ku jira. Kuwo waxaa ku jira dadka howlo ka kala daadsan yihiin, tagaasiley baa ku jirta, banaanka loo taagan yahay oo laynka la socda. Sidaas darteed wadalxaaja waxaa weeye dadka tagaasileyda baa kow ka ah. Marka salaada qofkii tukani ha gaabiyo, buu yihi salaada rasuulka sallallahu calayhi wa alihi wasallam. waxaa ka mid a qaybaha ka dhasha quluguga alfutuur walinqitaac, inuu qofku daalo uu ka go-o diintii iyo sunnadii masaajiddii inuu ka go-o baa qulugu iyo xadgudubka ayay kasii dhashaan iyaguna. rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, diintu waa yusri, qof diinta isku dherariyana ma jiro ilaa hadduu jiro qof diintan isku dherariya uu ka qaalib noqonaya, diinta ayaa ka qaalib noqonaysa. ina diina yusrun walan yushaada hada diini axadun ilaa qalaba, diinta ayaa haddaad isku daydo sunno kasta inaad tatbiiqiso ood wax walba la timaado adigoon meel la gaadhin ayaad diintii ka noogaysaa oo qofku ka daago. walidaalika buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, fasadiduu waqaaribuu, war dhexdhexaad ogaada oo dhexdhexaysta oo ha ku xadgudbina markaad rabtaan inaad wax samaysaan. bishaaraysta ummaddana ugu bishaareeya khayraadka, kaalmaysta inaad gelinkoori iyo gelinka dambi iyo habeenkii qayb ka mid cibaadaadka aad la timaadaan, laakiin ha isku dhigina inaad isku bixis aad ka dhigtaan ha samaynina. walidaalika axibatii fi lislaam, atacamuq hadduu qofku sameeyo inuu hoos u galo cibaadaadka, waxaa lagu ciqaabaa isagana inuu noqdo inuu ka cajiso uu ka istaaga marka dambe. waxyaabaha ka dhasha oo kale quluga waxaa ka mid a taqsiir fi lxuquuqi waalwaajibaat, qofku inuu ka gaabiyo xuquuqdii iyo waajibaadkii ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala inuu ka gaabiyo ayaa imaanaysa. rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, ninkii la odhan jiray cabdullaahi ibnu camar ibnu lcaas, markii uu yimid uu kala hadlay qur-aanka inuu aada u aqrin karo oo qur-aanka yaqaano, salaatuleylka uu kici karo, wax badan uu samayn karo, rasuulku wuxuu tusay sala allahu calayhi wasalam iigu yeera markuu yidhi qur-aanka, ayuu yidhi intaa ku akhri, labaatankii beri mar dhamme, waxaad dhammaysaa 15-kii beri, 10-kii markuu diiday markii u dambaysay waxaan dhammayn karaa, buu yihi 3-dii beri wax kasii yar baan qur-aanka hal mar ku dhammayn karaa. rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wa alihi wasalam, 3 jeer wax ka yar, 3 habeen wax ka yar ruuxii qur-aanka yidhaha waan ku dhammayn, qur-aanka muuna aqrin, mana fahmin macniisa. sidaas darteed waxaa kugu filan, buu yihi, inaad soonto. soonka markuu kala hadlayana bishiiba 3 maalmood inaad ka soonto ayaa kugu filan. maxaa jira, naftaada waxay kugu leedahay xaq, xaaskaaguna xaq buu kugu leeyahay, dadka ku soo booqanayana xaq bay kugu leeyahay. sidaas darteed qof la arka xaqiisa inaad siiso ayaa lagaa raba. waxaa ka mid a axibati fi lislaam, quluwa waxaa ka dhasha tadyiicu lcumr, inuu qofku cimrigiisa ku dayaco bimaa laa faa'idata fiih, shay aan faa'iido lahayn inaad ku dayacda ayaa ka imaanaysa. oo adigoo ka gaabinaya waajibaadkii iyo ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdii uu ku saaray baa laga yaabaa juhdigaaga inuu meel kale uu ku dhammaado. waxaa ka yimaada quluwi iyo xadgudubka furqa wa tamsiiq asaf lmuslimiin, dadka muslimiinta sufuuftoodii kala geyn iyo kala kaxayn baa ku timaada iyadana quluwi. quluw wuxuu leeyahay madaahir iyo tilmaamo guud oo haddii aan u baahno aan garan karno. tilmaamihiisa waxaa ka mid a kahratu liftiraadaat, qofku waxyaaba aan dhicin inuu ku weydiiyo mar walba, sheekhow bal masaladaa ka waran, waxaa iyo waxaa hadduu dhaca ka waran, waxaan dhicinoon adduunkaba lagu haynin buu qofkani ka hadlaya. waa iftiraadaad aan jirin weeyaan, waxaas wax loo baahan yahay ma ah. waxaa ka mid a mubaalaqa fi tadawuc, inuu qofku sameeyo uu ku xadgudbo tadawuca iyo isaga oo ka tegaya shaygii afdalka ahaa ee waajibaadka ilaahay saaray, isagoo ka tegayana inuu ku xadgudbo shaygii sunnada ah. waxaa ka mid a waajibaadka ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala inuu dayaco. waxaa ka mid a rukhasta ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo qofku inuu ka jeedsado. waxaa ka mid a masaa'isha furuucda inuu ku mashquulo isagoo asalkii ka tegaya. waxaa ka mid a inuu juhdigiisa iyo awooddiisa uu ku dhiibo waxyaabaha laysku khilaafsan yahay, isagoo masaa'ishii saxiixaydna garab maraya. laga iyo qofka inaad arta maanta isagoo ku weydiinaya masale laysku khilaafsan yahay, masaladaas maxay waxaa laga qabaa, sheekh walbaa sidaa yidhi, sheekh walbaa sidaa yidhi, boqolaal masalo oo laysku waafaqsan yahay baa laga yaabaa inuu qofkaasi garab marayo. waxaa ka mid a tacasub, ra'yigiisa inuu qofkaasi u tacasubaayo uu ku dhegan yahay. waxaa ka mid a ra'yiga dadka kale inuusan qaadanin. waxaa ka mid a inuu dadka muslimiinta oo dhan raba ra'yigiisa inuu ku laazimiyo wada keeno. waxaa ka mid a dhanniga inuu dadka u xumeeyo, uu mala xun uu ummadda u maleeyo. ugu dambayntii waxaa ka mid a inuu qofku ku dhaco waxaa la yidhaha fii haawiyati takfiir, inuu ummadda la gaaleeyo oo bilaa dawaabitin sharciya, iyadoon loo fiirinaynin sharciga islaamka muxuu ka qabaa, inuu qofku halkaa ku dhaco. sidaas darteed axibati fi lislaam, quluwga wuxuu leeyahay madaahirtaa guud,
waxa jira asbaab keenta quluwa inuu qofku ku xad gudub uu sameeyo asbaab ba keenta arrimo keeni kara ayaa jira waxa kamida biyada ayaa kamida biyada waxa weey bulshada qofku uu ku dhex nool yahay hadii daqdi iyo uu ka tirsado cadaadis waxa la yiraahdo xad gudub buu qofkii ku dhici kara waxa keeni kara inuu dad qaaliin oo iyaguba ku xad gudbay oo diinta faham fiican aan u lahayn inuu maarta qofkaas uu la xiriireena waxay keeni kartaa isagana quluwa inuu qaato waxa keeni kara cadam ulbasiirati bilawlawiyaat walasbaqiyaat ruux inuusan kala garan karin waxa muhimka iyo waxa laga muhiimsan yahay inuu kala saari karina waa ka mid waxaa ka mida inuu qofku yidhaahdo waxaan anigu ictimaadayaa kutubta ayaan wax ka baranayaa oo culimmadii waan iskaga dheeraanayaa kutubtan anigu akhrisanayaa culimmana ma ka qaadanayo waa waxyaabaha quluwa ruuxa keeni kara waxaa ka mida dad jaahiliina inuu la xiriiro isagoo saaxadana ay ka maqan yihiin culimmada iyaduna waxay keeni kartaa inuu fikir kaa qaato waxaa ka mida tasawur iyo suluug inuu qaato waxyaabaha tasadur lilfatwa walijtihaad qabla nujd qofku isagoo oon bislaanin oo diinta barasho aan u lahayn inuu yidhahdo waxbaan fatwoonayaa ama ijtihaad baan anugu bixinayaa ayaa ka mid a waxaa ka mid a daacada inuu qofku yidhaaho waan ku xadgudbayaa ama waan jeclaanayaa isagoo jaahila oon cilmigiiba garanaynin buu rabaa inuu cibaadaysto asbaabta waxaa ka mid a keenaysa waxaa la yidhahda quluwe inuu qofka adduunyada iqraar lagu sameeyo uu ku xadgudbo waxaa ka mid a waxyaabaha ugu dambayntii haddana keenaya tacdiilu sharci illaahi fi ard inuu sharciga ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhulka ka maqnaado oo calmana waxaa la yidhahda iyo cilmaaninimo baxti ay xukunto iyaduna waxyaabaha keena ayay ka mid tahay bidacda iyo khuraafaadkuna ay bataan sidaas darteed axibati fi lislaam rasuul alle hadduu arko shay quluw iyo xadguduba isla markaas wuu qaban jiray waxaa ka mid ahaa saddex nin oo rasuulka u yimid sala allahu calayhi wa aalihi wasalam oo mid ka midii yidhi anigu reeraha weligay xaas ma guursanayo cibaadada iga mashquulinayaan midna uu yidhi maalin oo dhan waan soomayaa midna uu yidhi tahajudka ayaan la imaanayaa rasuulku wuu u yeedhay saddexdoodii wuxuuna yidhi maydinkaa nimanka sidaa yidhi marka u jawaabayno haa yidheen wuxuu yidhi anigu waana soomayaa waana afurayaa salaatuleyla waan tukan marna waan seexan reerahana waan guursan oo xaas waan yeelan ninkii sunnadaydaa nacana ma aha qofkaasi ka mid ma aha ee sunnadaydii saxdayd ma hayo waxaa ka mid a rasuulku sal allahu calayi wasalam inuu ku sheegay nimanka mutanaiciinta oo aad iyo aad isagu daya inay wax walba hoos ay u fahmaan oo iyagu xaqaa'iqda ay soo saaraan inay halaka ku sugan yihiin oo dadkaasi yihiin dad halaagsamay wuxuu yidhi alaa halaka almutanaiicuun alaa halaka almutanaiicuun halaka almutan saddex jeer buu ku celceliyay rasuulku sala allahu calayhi wa aalihi wasalam dadka isku daya inay waxyaabo hoose iyagu fahmaan qisadii waxaa ka mid a nimankii yidhi soomka waa xiriirinaynaa oo ilaa habeenkiiyo maalintii baan isku waynaa rasuulkaan fiirsanaynaa rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam waa ka celi wuxuu yidhi aniga ilaahay baa yarsaaqaya marka idinku aniga ila mid ma tihiina joojiya qaybtaasi axibati waxay noqotaa dhinaca la yidhaahdo quluwi iyo xadgudub bay noqotaa dhinac kaleo waxaa jira kaa ka soo horjeeda obasiidkiisoo gaabinta ah marka aljafaa ayaa la yidhahda tafriidkuna waxa weye tadyiic wa taqsiir wa tarki inuu qofku tasaahul uu ku dhaco oo diintiiba uu sahlasho uu iska sahlo oo tacamalfalkeedii iyo ku dhaqankeedii faraha uu ka qado kaasina madaahir buu leeyahay iyo waxyaaba muuqaal tilmaamo guud haddaan ka bixinno waxaa ka mid a maalan taakhiru salaati can waqtiha in salaada waqtigeedii laga dayaco oo qofku u yidhahdo salaadii weli way joogtaa casar weeye qoraxdii weli ma dhicin inuu halkaasoo kale ka hadlo waxaa ka mid a inuu qofku iskaga tago ee wixii la odhan jira munkarkii in la radiyo oo munkarka laga hadlana inuu ka tagaa ka mid a waxaa ka mid a tarbiyadii awlaadda inuu ihmaaliyo waxaa ka mid a inuu qofku tarku lakhdi bilasbaab waxyaabaha asbaabtaa in la qaato qof maalan qofkii waa jiran yahay isagoo jiran baa wuxuu yidhi qofkii anigu waxaa weeye allah subxaanahu wa tacaala baa icaafinaya dhakhtarna ma tagaayo qofnana ma weydiinaya waxay haya marka asbaabta dhakhtarku waa asbaab diintu ay qabto in laga taga ma aha iyaduna waxaa ka mid a cajziga iyo kasalka ayaa ka mid a kuwaasi waa madaahirta iyo tilmaamaha guud asbaabta sideedaba keenta marka gaabinta saddex shay bay isugu soo urursantaa shayga koowaad waxa weeye kasal waxaa la yidhahda waa cajis inuu qofku qaado kaasna rasuulku sala allahu calayhi wa aalihi wasalam wax badan buu allah ka magangeli jiray alcajz walkasal ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala mar badan ka magangeli jiray waxaa ka mid a jahliga ayaa isaguna ka mid a waxyaabaha keena jahligaasna waa daun cidaal male waa cudur weyn oo isaguna dadka ku dhaca kaasna rasuulku sala allahu calayhi wa aalihi wasalam sidoo kaleba wax badan uu ka hadlayay waxaa ka mid a inuu qofku arrinta kaleoo keeni karta waaqica jira iyo waxyaabaha meeshuu ku nool yahay ka jira inuu u hoggaansamo uu yidhaahdo alaalaha diinta waa inaad iska dayso dhibaataa kaasoo gaarayse halkaa inuu ku dhacana waxay keenaysaa inuu qofku diinta isagana uu ka gaabiyo intaasoo dhanna asbaabta keentay noqonayaan waxaana la rabaa in laga badbaado oo ilaahay subxaanahu wa tacaala naga badbaadiyo qofku uusan umuurtaa samayn waxaan usoo gudbaynaa marka labadaa qayb oon tilmaannay oo qaybna ay quluwi tahay qaybna ay jafaa tahay oo gaabin ay tahay
وحاول حي الطريق المستقيم وضد توصن أما وسطية اللي هذا بعد نحضر ذا وسطية لما ركلا فسر معنى هذا وحنا قلنا يا الطريق الواضح وضد وين وضدك أي قصة عدان التي لا وجاج فيها أو ملك الله على هين توصن إن قلنا إسا وأنا كتابك الله يا سنة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم هي إجماع علماء المسلمين توحي ككل من أي نقطة إسا صراط مستقيم كمرك ووسطية اللوبة هي تاسنا وحن قارك إن إلهي سبحانه وتعالى كتاب كيسا ملبا لن الله جس وقال سورة الفاتحة دي على قريضه الله سبحانه وتعالى طريق ضدك في عوح كحر إنه أرحيه بين طرفي المغضوب عليهم والضالين لبضع قيمات قل الله الضالين تلي رادوا النصارى لوت المامية مغضوب عليهم واليهود أي يقعد حيا أن وقل الله لبضع قعد حي سبع ضدك وناكسين المسلمين ته وحكروا الله سبحانه في سورة البقرة وحسكحري إن وحل يرادوا صراط المستقيم هي أمدا إن يتا أمدها ضدك قعد حيا وسط كالله بضع صنو وحسكحري يهدي من يشاء إلى صراط المستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس مرك الصراط المستقيم ووسطية نحن هذا أي نقول سين ضدك مسلمين تي أيكون ولا ذان إنفاق مرك لجهل ليقف كرير كيس إنه نفقية أما إنه بيله الله سبحانه وتعالى عباد الرحمن مرك كهل والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما وضدك حد جد من أن كل قمينين مرك النفقة بحين يان جابنا أن سمين كل عريرين رير كول نحن حد كسمين يبر رب كتب الله سبحانه وتعالى قارون الله سبحانه وتعالى مركي هذا الكل وجهدي او كبركي وكسمي ان قارون كان من قوم موسى اخيرا الله سبحانه وتعالى وحل وابتغي فيما اتاك الله الدار الاخره ولا تنس نصيبك من الدنيا الله سبحانه وتعالى هالمامن اي اخرديس نصيبك الدنيا دنا كشقيس او سفي عن ولا امو وحكمنا الرسول كدعوينكي سين ورنجر اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي وأصلح لي آخرة التي فيها معاد مرك آخرة ذي يأدونكي لبضي بإن وقفك إسكوها يوسطية أيو سمعين يا إن عنا موسى نقو إن مركز رأيي مرك لبض الطرفين لبض قولاك صوب حيث هدي أن سيدا أشارحنا لبض قولا أيها لبض الجيسك لإستاجي طرف كهرو حالي لذا الغلات وأن منك حد جذبك إسقاط يعني قصة مليان دينتا طرف كان هو طريق الخوارج نمنك اللي هذا وضد هذا أيون نقنية نمنك سوى حي أركيان وحي يرون أن قتال أئمة الجور ومن والاه من باب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ضدك أئمة الجور كمثلا دينتا أن رقم في عن قصة مينين وحي أركان إن للدلا يبي أركيان مرك كاسنا إنه أمر كإلهي سبحانه وتعالى يهي كي وكان بيجو أركان فكرة دانا وفكرة دا خوارج تأيين نقونا إيسا فكرة كاللبابوح من نقونا يان نمانك لدا تفريد كام إرجاء وحل لدا دو إرجاء ومارك إيونا وحيليين إن أمر كددك لوح لوشيغو إيا إن وح لغرهيبو هل إسكدا يمحاجر فدنا كايمان إيس إيغانا مرجع ووي طريقة وسط كاوحون نقونا يا لبدا نحضو دوكو إيمانا يا ومتك اللرهوية دحدحات كا شيخ الإسلام من تيمية رحمه الله إساغو شرحة يا وحو يلي رسول الله وحو كان هي أمدا إن أئمدا للدقاء لما جوركا إن للدقاء لما وحو أمر الصبر إن لصبرو جوركو دا لغو صبرو وحو ريبي قتال إيا فتنة إن للي مادو أهل البدعة نمانك اللي رادو خوارج دا إيا معتزلة دا إيا الشيعة دا إيا إنتي لمده هنا وحي أركان إن للدقاء لما أي أركيان هدي أي ظلمي أي سميان أئمدا أما وحي يغو أماليين ظلمي أي سميان وحين أركيان من باب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر تعرف في عنه الدين تو أمرت إنه يتهايب وجهدان قولك لا أيا جرتبوا له لدى مرجعون أو أهل الفجورة أو يون أركايا أمرك بالمعروف والنهي عن المنكر إنه يهي من باب الفتنة مركا هبل إسكدا يرهيا مركا ساوحولي وبين هذين الطرفين يقف أهل السنة والجماعة لبضا قول رحضوضة أيا وحا استاغي أهل السنة والجماعة لبضا سيئو أردحيان وأتباع السلف الصالح تدكي السلف كالرعسنا والدلودي تاسي نقنيسا أو صحابة لغا صوب الله إيا تابعين تي في الوسط بينهما مركا معينا أركين إيو الأمر والنهي بحجة الخوف إن لغتو عبسيد درتيد أمركا لغتك مردهان أهل السنة والجماعة وي أمران تدكنا وي أشيغا طيب فتنة لغتا يمردهيان سيداس او كلا ولم يدفعوا الامر ارينتو كما حنبارين ان الدغال اي او غلانا كما حنبارين marka labada dhinac ayay labadoodu u dhixayaan sheekhul islaam isagu arintaa ka hadlayo wuxuu wuxuu ma cadaalika fayjub al amru bil ma'ruf wan nahyu 'an al munkar
iyadoo intaas oo dhan jirta qofka waxaa waajib ku ah in wanaaggana ummadda loo sheego xumaantana laga reebo bixasab idhaari sunnati washareeca wanahyi can ilbidci wadalaal wanaaggana ummadda loo sheego xumaantana ummadda waa in laga reebo bixasab ilimkaan kamaa dalla calaa wujuudi dalika alkitaabu wasunna waijmaacu lumma arrintaana waxaa tusinaya kisaabka alleh iyo sunnada rasuulka iyo ijmaaca culimada ayaa arrintaa tusinaysa marka waxaa ummadda la amrayaa in macruufka loo sheego xumaantana laga reebo waana lagu sabrayaabu waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak wanaagga sheeg xumaantana reeb kuna sabir arrintaas ahlu sunna waljamaaca dariiqa dhexdhexaadka ayay imaanaya cubaada bnu saamit ninkii la odhan jiray rasuulka wuxuu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam mubaayicu nala galaya beeco rasuulka ayaa nala mubaayicooday wuxuu nagula mubaayicooday dhaarna ula galay in diinta loo kaalmeeyo cala samci waaacat fii cusrina wa yusrina inaan maqallo inaan ateecno iyo cusrigaiyo hadday dhibaata jirto iyo haddii wanaag jira labadaba wa manshatina wa makrahina wa atharatin calayna iyo haddii dadku ay naga dooraan oo annaga nala garab maro wanaagii iyo wixii kale iyo adduunye nalaga qaado intaba inaan rasuulka garab taagno wa an laa nunaazica almra ahlah iyo inaana dadka awoodda gacanta ku haya kula doodin wa an naquuma aw naquula bilxaqi xayu maa kunna laa nakhaafu fi llahi lawmata laahi xaqana inaan sheegno qofnana aana uga baqin xaqu siduu yahay in loo caddeeyo amarka bilmacruuf laakiin dadkii umuurta loo dhiibayna inaana la qabsanin sidaas ayay nala amray ayuu warkiisa sheekhulislaam ibnu taymiya kusoo gabagabay idan axibati fi lislaam wasatiyadu waa sima baarisa fii kulli baabi min abwaabi lislaam baab kasta oo ka mida abwaabta islaamka laga soo bilaabo tahaarada u horeysa wasatiya ayaan mid walba ka arki doonaa insha allahu tacaala xagga ictiqaadka marka la fiiriya tawxiidka iyo caqiidada xagga tashriica marka la fiiriyo takliifka marka la fiiriyo cibaadada marka la fiiriyo shahaadada marka la xukumka haddii la fiiriyo alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar ee haddii la fiiriyo akhlaaqda mucaamalada maalka marka la rabo in la kasbado intoo dhan haddii la sameeyo waxaad arkaysaa wasatiyadu labadooda iyadoo u dhexaysa ibnulqayim raximahullah ayaa cardi ku sameeyey kitaabkiisa ighaathatu lahfaan runtii wuxuu ku keenay kalaam aad iyo aada u wanaagsan oo u qurux badan kalaamkaasoo namaadij uu naga tusinaayo waxaa la yidhahda ifraadka iyo tafriidka ghuluwa oo xadgudubka ah iyo qolada gaabisa wasadku inuu yahay ahlu sunna waljamaaca mar walba inay iyagu u dhexeeyaan wuxuuna mithaal u soo qaatay abwaab badan oo diinta ka mid a wuxuu soo qaaday alwasatiyatu fi tahaara wuxuu yidhi tahaarada iyo weysada haddii aan soo qaadno tahaarada iyo weysada waxaad arkaysaa qowmun qasara bihim can ilictiyaani bilwaajibaat dadka qaar ka mida weysadii iyo markay tahaaro qaadanayaan waxuu ka gaabiyeen oo ghuluwii iyo qusuurkii uu ku sameeyey inay ka gaabiyaan wixii la rabay oo tahaarada sidii fiican ula yimaadaan marka waxaad arkay kuwa aan weysaysanaynin oo weyse fiican aan la imaanayn qolana wuxuu yidhi way xad gudbeen ilaa marka u dambaysa waswaas uu ku tuura arrintii soomaadaar qofun biyaha dhex fadhiyo afar ilaa tanka saa musqusha ku dhex jira oo wuxuu dhaqaay adagaranayna wuxuu dhaqaay qaar baa dadka yaabaysaa waswaasku meeshuu gaarsiiyey marka qolada iyo qolada iyaguna waxaa baxaya kuwa intii dhan waan soo weysaysanayna iyagoo cirbahoodii aan qoyninoon biyomarina ka soo baxay marka labadaa qaybood bay wasatiyadu qoladaana waa ghuluw kuwaasna waxaa weeye taqsiir bay ku dhaceen iyo jafa marka labadaa dhexdooda ayuu ahlu sunna waljamaaca ayo iyagu joogaan qaybta infaaqa marka la firiya xagga nafaqada iyo xoolaha bixintooda wuxuu yidhi waxaa u dhexeeyaan qowmun qasara bihim can ikhraaji alwaajib min almaal qoliyo maalka wixii ku waajibay oo ma bixiyaan sida zakadii iyo sadaqaadkii bixin ma hayaan qoliyana dhammaan wixii gacanta ay ku hayeen bay bixiyeen markaasa waxay soo laabteen iyagoo dadka gacmaha hoos dhiganaya oo iyagu tuugsanaya waxoodii dhan way bixiyeen ahlu sunna waljamaacati labadaasa iyaguna u dhexeeyaan wasatiya fi acaami washaraab markii cuntada iyo cabitaanka la fiiriyo wuxuu yidhi qoliyo waxaa jira cuntadii iyo cabitaankii iska daayey oo faraha ka qaado oo yidhi annagu zuhaad baan noqonaynaa ilaa jirkoodii iyo ruuxdoodii ay baaba'do oy dadkaasi dhammaadaan qoliyana wuxuu yidhi cuntadii intay iska badiyeen oo fuulistaanbihi iska badiyeen ay iyaguna ku barareen marka labadaas ayay iyaguna u dhexeeyaan buu yihi ninkii la yidhaha ibnulqayim marka ayuu tusinayaa tacaamka iyo sharaabka dayib ahlu sunna waljamaaca labadaas iyaguna u dhexeeyaan qolada la yidhaha wasatiya fi lambiya marka la fiiriyo buu yihi ambiyada iyo rusushii ilaahay soo diray qoliyo waxay sameeyeen rusushii iyo ambiyadii way laayeen oo way ka hor tageen qoliyana wayba caabudeenba labadaasoo ma kala foga niman dilaaya iyo niman caabudaya ahlu sunna waljamaaca labadaasa iyagu u dhexeeyaan marka la fiiriyo mukhaalatatu nnaas dadka dhexgalkooda iyo la dhaqankooda qoliyaha qaar waxaa jira ummaddii iskaga tegay oo jamaacooyinkii iyo jumcadii iyo masaajiddii iyo salaadihii iskaga cararay
qaarna macaasidii iska dhaafa wax kale macaasidii bay la dhexgaleen oy la socdaan marka waxaad u jeedaa dadku sidoo kale tageen qoliyo ummadii way ka wada carreen qoliyada meel kasta ay galaan way la daba taagan yihiin way la gelayaan marka ahlus sunna wal jamaaca labadaas u dhexeeyaan oo waxa weeye salaadii iyo jamaacaadkiina way la imaanayaan xumaantii markay aadayaanna way ka harayaan marka halkaas iyagu marayaan wasatiya fi dimaa xagga dhiigga iyo gowraca markii la sameeyo qoliyaha qaar waxay yidhaahdeen xitaa iska dhaafa wax kale shimbiraha iyo neefka aan rabno inaan cunto ahaan u qalanno gowrici mayno qoliyana wuxuu yidhi waxayba sameeyeen inay dimaadii macsuum dadkii muslimiintaabay laynayaan marka ahlu sunna waljamaaca labadaas iyaguna u dhexeeyaan muslimiinna ma laayaan xoolahoodana way qashaan iyo shimbirahooda shimbiraha dadka qaar baa cuno soo ma ahlu sunna waljamaaca shimbiraha hadda idinkuba waa wadamada shimbirihii baad ku cuntaan ayib wasatiya fii dalabi alcilmi cilmiga marka la dalbaayo wuxuu yidhi fasirayaa labada qaybood qowmun qasara bihim xataa manacahum min alishtigaali bilcilmi qolyaha qaar cilmigii inay ku mashquulaan wayba iska dhaafeen oo faraha ay ka qaadeen qolyana cilmigii wuxuu gaaray inay ka dhigaan gaayadii ay iyagu leeyi yacni yoolka ay higsanayaan ba cilmi bay ka dhigeen yoolka dhan ay u socdaan bay cilmi ka dhigeen ahlu sunna waljamaaca labadaa dhexdooda ayuu wasatiyadoodu yay noqonaysaa wasatiya fii dalabi almacaash marka la fiiriyo shaqooyinka oo dadku ay shaqaysanayaan qolyaha qaar waxay ka gaabiyeen inay cunto raadsadaan oy shaqaystaan ilaa ay cuneen buu yidhi geedaha caleentooda ayay marka dambe cunayaan qolyana waxay sameeyeen wax alla waxay arkaanba way qaadayaan arkaaqaad baa la yidhaha kaas arkaaqaad maxalaalba maxaaraanba wahaati wamani waa xadiiskii dheera haati waxaa weeye wax walba keen weeyaan ama xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdo shaqadiisa ma marka labadaasay ahlu sunna waljamaaca u dhexeeyaan wayna shaqaystaan oo wixii ilaahay siiyey quutaan laakiin xaaraamta way iska ilaaliya oo arkaaqaad iyagu ma noqdaan wasatiya fi nikaax marka la fiiriyo xagga guurka wuxuu yidhi ahlu sunna waljamaaca labada qaybood ee kale qolo waxay sameeyeen qasara biqowmin xataa zayana lahum tarka sunnati rasuuli illahi sal allahu alayi wasalam shaytaanku wuxuu u zineeyey inay sunnadii rasuulka iska daayaan oo guurkiiba faraha ay ka qaadaan qolyo kalena dumarba meeshay ku arkaan maxalaalba maxaaraanba ma kala yaqaanaan ahlu sunna waljamaaca labadaas iyaguna u dhexeeyaan oo waxa weeye maaha iyagu markay dumar u tahay dumarka markay wixii xalaal oo day guursadaan ayay arkayaan laakiin sunnadii rasuulkana ka tegi mahayaan ayib alwasatiya fii tawqiiri almashaaikh marka la fiiriyo culimada qolyaha qaar culimadii way gooyeen oo waxaa la yidhi hebel ninka la yidhaahdo waa mubtadi hebel waxma yaqaano hebel wuxuu yahay male culimadii oo dhan baddaa lagu daray qolyana culimadii way caabudeen oo qaar baa culimadii caabuda oo ogtihiin oo qubuurtooda dhisay oo meel walba u istaagay oo wax walba samaynaya marka ahlu sunna waljamaaca labadaas iyaguna u dhexeeyaan culimada manziladooda iyo wanaagooda iyo waxyiin bay siinayaan mana goynayaan culimada tawqiirkooda iyo ilaahay subxaanahu watacaala wixii way ahaayeen bay siinayaan mana gaadhsiinayaan xaddaase binu aadam inay yihiin bashar khaldami kara saxna kara bay ojeeda iyaguna arkayaan wasatiya fii aqwaali rijaal markuu ka hadlayay ibnulqayim alwasatiya fii aqwaali rijaal ragga waxa afkooda ka soo baxiyo gabdhahaba dadka culimada afkooda waxa ka soo baxa dadka qaar waxay u haystaan wax walba oo sheekh hebel ka soo baxa inuu sax yahay ayay u arkayaan wasatiya marka midda la qolyo saasay u arkayaan qolyaha kalena waxay arkaan inay qofkaas wax ka soo baxayba ayna qaadayn xataa manacuu qabuula aqwaali ahli lcilm yacni warkii ahlucilmi oo dhan ba iskaga tageen qolyana hadday xalaasha xalaalana way qaadan xaaraamtiina way qaadan xalaashii hadday yidhahdaan waa wixii xalaala hadday yidhahaan waa xaaraan way iska daynayaan hadday xaaraantii culimadu tidhahdo waa xalaala way qaadanayaan marka sidaasi ka gaadheen oo culimadii ayay saa u dabagelayaan ahlu sunna waljamaaca kuma raacayaan iyagu qof khaldame khaladkiisa ku raaci mahayaan inay ku daba socdaan noqon mayso wasatiya fii afcaali illaah ilaahay subxaanahu watacaala ficilkiisa marka la fiiriyo qolyaha qaar oo waxaa jira qabsara biqowmin xataa qaaluu ina allaha laa yaqduru calaa afcaali cibaadih qolyaha qaar oo ka mida waxaa weye imanka qadariyada la yidhahdo ilaahay waxayna afcaasha addoommaha isagu ma awoode addoonku isagaa afcaashiisa la yimaada isagaa wuxuu rabo sameeya isagaa hadduu kici iyo hadduu fariisan iyo hadduu waxuniba qofkaa hawshaa ku shaqa leh qolyo kalena waxay yidhi addoonku wax alla wuxuu isagu yahayba maya musayir wax walba waa lagu socodsiiyaa ahlu sunna waljamaaca labadaasa u dhexeeyaan ilaahay subxaanahu watacaalaa ayaa karsiiya bimashiicati illaahi wa biidnihi buuna qofku wax ku samaynayaa ilaahay awooddiisa iyo karsiintiisa ayuu qofku wax ku samaynayaa iraadana wuu leeyahay ruux oo wixii xumaa iyo wixii fiicnaa isagaa kala aaday
الوسطية في إثبات صفة الفوقية مركو كان لا يصفات كإلهي سبحانه وتعالى وحيد قليها قاربا وحيكوك لحتين وحيدا أن رب العالمين ليس داخلا في خلقه إلهي سبحانه وتعالى أمديس داخل كمجرو كمان ديرا كركو دم جوغو هوستو دم جوغو ميدكتو دم جوغو بيدحدو دم جوغو قليها الكاسم مره قلينا وحيدا أن إلهي قفكو بكو دحجرا إساق النفتي سكو دحجرا بيد ولا الكلب والخنزير إلا إلى هنا حتى أيد إيو دوفار إلهي بكو دحجرا إلى وميلو بدح فديا marka ahlu sunna wal jamaa'a labadaas ay u dhaxeeyaan oo ilaahay meesha isku sheegay inuu jiro oo afooq ayay u sugayaan ilaahay subhanahu wa ta'ala ar-rahmaanu 'ala al-'arshi istawa istiwaan yaliqu bi jalaalihi wa 'azamati istawa ilaahay wuxuu nimo buu ilaahay istaa subhanahu wa ta'ala marka ina anagu u diidno ma laakiin ilaahay qof walba kuma dhax jiro taas saxa laakiin madhabkaas inuu baatil yahay bay ku tusayaan labadaas ayay u dhaxeeyaan wasadiyya fi ithbat sifati al-kalam lillahi rabbil 'alamin قليها قار وحيدا إلهي مهض إلهي سبحانه وتعالى مهض قلينا وحيدا إلهي سدو أيرب سبحانه يا إبليس ما منعك أن تسود لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين وليها والكيب كتاغين وليها إرقى سواء سعداء مجوجنين اذهب إلى فرعون إنه طغى إلهي مركو ليها أمر كاو أمره وليها كتاغين أهل السنة والجماعة يونا وحيدا قنايا قول كان وسطية أي كمريا الوسطية في الإيمان وأهلي ذاتك أهل الإيمان كأو مسلمين تاء قل يا قاربا وحي رادين ذاتك أهل الإيمان كأو مسلمين تاء وحي قفك أو إيمان يروحوا لإيمان يا جبريل يا ميكائيل يعني أنبياء مؤمنين تاء كفضل البدن بيرادين أو أجر كودا كوين مركا قفك أو إيمان يربا والله ميدا جبريل يا ميكائيل قل يا قار وحي رادين تجاوز بآخرين حتى أخرجوا من الإسلام بالكبيرة قل ينا وحيرا اسكر ضعف إنه الله أجر نقضي هدوبه وح دم بيو كبير عصمي إسلام كوكب حيا أهل السنة والجماعة الله وضع سؤال حيا كبير الله ما صاروا قف كدين تو صار مايا دم بيو سمي يو كبيرة شرك وحنا هنا وحي كوس يا قف إسلام كوكب حماي هدو كتوبت كان إن الله سبحانه هدو توبت كان إن إلهي ورافع يا سبحانه وتعالى ورايك يبدل الله سيئات حسنات هدي أوسن كتوبت كأننا مشيئة إلهي بكجرة سبحانه وتعالى هل كاسي وكم ريا الوسطية في أسماء الله والصفات أسماء إلهي الصفات كيس مرك الله في ريو قصر بقوم حتى نفو حق انت قليها قار وحيد ديدا إلهي أسماء ديسا يصفات كيس ويد ديدا وين كتعطيليا إلهي يد مالي قعن مالي لوق مالي انضم مالي وحما مقلو وحما أركو هل كاسي مريم ويوكتين قليا بضم بهالكا كتغي قول يا قارنا وحيد هذا إلهي سيدان قفكا وحو أركو أركا سو وحو مقلو ومقلا مركا يونو تشبيه بلي مادن وفيرس أهل السنة والجماعة لبدا نحو هذا كبحيان يو وحوي إلهي سبحانه وتعالى وحو مقلا وحو أركا قعن والي لق والي لكن إلهي سبحانه وتعالى انت أصورنا وكوي سقو عنما كوي سقو عنما محاد إلهي قعن تيسا قعن تاضح انت ولسو آليسا مركا ربطينا وحمي ثالث فدق إلى الرحمن على عرش استوى محاضر وكاغات كرسي وكفر دولي سؤال إيسا إلهي سبحانه وتعالى ولله المثل الأعلى مركة تاسنا هالكاسي كمريا الوسطية في عيسى عيسى بن مريم هدام في رنو قل يا اليهود والنصارى لهم موقف بي كمريا اليهود وحي إرادين ويديدين كذبوه ورموه وأمه بما برأهم الله سبحانه وتعالى إساق يهو يدب وحي كتورين وحد أكتين وحي ابن زنا يا ملحم بي كاكينتي أي إرادين نصارى أنا محي سمايين ويعابدين إله بكديين جيسس وارتني إله أهان وعابد سين إنك سوا عطاء الله ضوض أي كليهن إله وين يسوي ماها وامد يرى الله سيمر وحلا ياب لأن ذات ترى أو كير الله سيمر محاكو قص بكوين ما توسو أدد وعند مدى جرن جرى الله سيمر أيه إن يتاه مد وحاء مسا كا كنيسة أولي كعبة نووي من مساجدكم مركزها الله ضوض نور مال مود بعوض فردين مالتي دنبا وحنري إلهي سبحانه وتعالى هدو إله وين جرو ما توصي سقو آد ما حد سكا أمي سنتا مركان آيات كي يوحي تصني وحير وحان أمي سنة إله وين إنو نعهين أمي يرعوية ولو في رسالة عقلي حدي عاسي ودنا وكوري ريا أو صدح إله أو اسكو ذا نحجر تادنا يشيغي يعني صدح إله وادنا سمد ولبا ميتك كالدين عقو نحجر وحلا يابلو وياه وسطية في عيسى أهل السنة والجماعة الله لا دحضر يكبح ينددك مسلمين ته عيسى وعبد الله ورسوله وكلمة ألقاها إلى مريم هل كاسي وابح يد إلهي سبحانه وتعالى وكشيك ابن القيم
كلام كاس أيو استعراض رنتي آدي آدو قسمية مركز وركي سفير السنة وحاكوس وبحيسة وسطية هذا الدين الحنيف دين الصح لا إن أود حيسو قيب طلبة ذا قيبه وقولة ذا حد قدوب تأيه وقولة ذا قابسي إن أود حيس أيو أيضا لك أكوار كيسا وحال ليلة ذا وسطية ذا وحي ليلة تلمامه يموقر إن تصين أيو وحا كميدة تلمامه هذا الخيرية وسطية مركة لها لسيدة ذا وحي وسطية نية ذا أي كينيسا أما أدسلم مركة معنى ذا أد كينيسا الوسطية وماشا خير كوكو جرين قنيسا خير الأمور أوسطها لبا وسطية ذو حي كينيسا الاستقامة توصنان أي كينيسا ومنهجك مستقيمك أو انحرافك إيا قلوع أوسن كجرين أي نقونيسا وسطية ذو حي كينيسا بينية إنه لبا الشيء يضغو دحيسو أو شيء والبوحة ودحي الصراط المستقيم وضد الصح أبو النقونية بين الصراط المغضوب عليهم والضالين لبا نحضو ضويا وسطية ذو ويسر إيا فضيل وعدم الحرج إنينا وحبا أين الهين أي كنيسة وعدل إيا حكمة إلهي سبحانه وتعالى أمده كان مثال تطبيقي براتك هذه أنصم إن وسطية ذا أيام وحان أركينا محان سوى قادنا إن مثالهان فعل السنن سنوين كسامين طول قوليها قار وحي رادين إسلام كلابع قيبيين وفيرسو قيب اللي رادو اللبي إيا قيب اللي رادو قشور لبي وروحة إيا قيبت الصحضة قيبنا قشور بالدواء قيبت كراء يدو قرفت السراء وحباء النفلهين وحي سنة وحي دادان وقلفوف كراء وح نفل مالي دين تميلها لبي قاية روحة ونهلقاء طيب قول يكالنا وحي دادان الغلو من مظاهر تتبع الغرائب إيونا وإنت الدين تصحضة سكادتا ينبي سنوين غريبة وان لبع قوانين برارات سنة يعني. ما أنتو كوي مانا يا شيخ مثلا نوعاس ونوعاس موقتا مثلا يكي بنان كي يلينا ما يقان غرائب تأيو سونا الرسنية أهل السنة والجماعة لبضع نحضو ذيكو إيمانيا أوام حي عناية بالإسلام جملة وتفصيل دينة قشور إيا اللب مالي دينة إسلامكو قيب لب وروحة إيا قيب قشن وطول سارا مالي كل يدو وضروح كل يدو ووح وضفيعا وانا واجبنا رمان تدو وضع إلى لنو وحيا ذا ودو انت اسكتب وحنوجد بين نحو تربية متكاملة متوازنة هذه أن وسطية أن كهذا لي إنسان كقفك مسلم كا جارهان دتك دائرتا وإن محان كبر بارنا أو هلكين كمرنا لبدا من هج إنسان شيئني وإن أن قادن تربية متكاملة متوازنة تربية لما يسترن أو إسكامية ليس يكمل بعضها بعضا متوازن إسلام مركا هذا إسلام سعطة أو لما يسترن تربية وحبانة صاحبتي في الإسلام إسلام كأنه أقالت أبانة جملة وتفصيلا سد ضوبة يسي جوني جوني أنت بوين أقاطه شخصية وحي إلى لينسا قفك إيه مجتمع أنت بوي إلى لينسا عقلي يا قفك مسلم كابا إلى إلاليا معرفة يا أقنتي سإلى لين وجداني يا قلبي سإلى لينسا على سعيد المجتمع عديا مركب فيرنا حق مجتمع يبرشلة إسلامك ألا يكون تكون تربية نخبوية وعلى ربع تربية إن إنا نقول إن ميت كوه جار الوجونيل تدك جار إن إن قيب جار لصيو طبقات إن أمضى الله قيبيه قار جار لصيو ما أمضى أردن أيال ربع إن كود فائدة ست أمور تأيدا ومما يعين على ذلك وحيابها قفك كأكل من يوحى كمذا التفكير والتخطيط تفكير يا تخطيط يعني بلين إن أدجيو تربية العملية التربوية وإن أهداف تذا هي هدفك يا يولك أديك سنة واضح مركو ربكوية ضوابط يا ودوين لو قيدين وين الأم رئيسه مراجعة يا وين المر والبن الرفيو أتقص مين رئيسه سي أخطاء يا وحي حنا وطرته وحي كان مقن أذكنته مثال وحوص قالنا تلاميذ المدرسة التربوية النبوية رسولك صلى الله عليه وآله وسلم جيل كي وتربيةي سيدا وقاتن مثلا وسط كأي احترام كاس نتاج التربية وحوى رسولك أوسي صلى الله عليه وآله وسلم أصحابته إن استجابة أمرك أوجيديو إي أمرك إلهي سبحانه وتعالى إن إدت كاس أدك دق جرين طاعة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم إن إلا إيمان جرين إن سمين جرين واحد اللي إله ذو جانبنا جانب إن إنا كغالب يلين إن الدين تقيب والباء أي متخصصين أي إدت كاس أي كنو قدين أي أهد إيضنا أي قبدا إن شاء الله تعالى وحين نقونا يساكسوا قبدا إن هذا الوي لحسن البصري أيوة هذا كان وحسؤال ري ابن القيم كتاب كيس إغاثة اللهفان وحر السنة والذي لا إله إلا هو بين الغالي والجافي فاصبروا عليها
sunnada wanaagsan qofka rawo waxay ku sugan tahay allan ku dhaarte bayn alghali waljaf alghali alghulu waljafi waxa weeye taqsiir yaani qofka waxay u dhaxaysa sunnadu mar walba qolada aad ka u dheereynaysa iyo qolada aad ka u gaabinaysa dhaxdooda ayay sunnadu ku jirtaa marka sida fasbiru alayha rahimakumullah wa in lagu sabro buu yiri fa in ahla sunna dadka ahlu sunnada awal waxay ahaayeen dad yar bay ahaayeen waana dad haddana dadka yar ayay noqonayaan mar walba dadka diinta haysta walam yadhabu maca alatraaf dadka tarafka iyo tumashada diinta ka maray oo halkaa ka marayna ma raacaan walaa maca ahli lbidaci wa bidcatihim dadka ahlu bidacana ma raacaan wa sabaruu calaa sunnatihim waxayna ku sabraan dadkaasi sunnadooda ayay ku sabraan xataa laqow rabbahum intay ilaahay subxaanahu wa tacaala kala kulmayaan wa in shaa allahu fakunuu idinkuna sidaa ahaada ayuu yidhi marka wasiyada iyo dardaaranka in shaa allahu tacaala axibatii fi lislaam wasatiya waa midda dhexdhexaadka qofka muslimka hadduu culimmadiisa iyo diintiisa iyo dadkii wax u sheegaya hadduu ka xiriir furto uu isagu yidhaahdo anigaa wax fahmaya waxay noqonaysaa iyo imaa labadaa darafun mid ku dhacaya ama guluwi buu ku dhacayaa ama gaabin ayuu ku dhacaya marka waa lagama maarmaan mar walba in wasatiyo qofku uu taagnaado wa sala allahuma wasalam calaa nabiyina maxamedin wa saxbihi ajmaciin.